Kaafuur iyo saaxiibkii waxay ahaayeen laba qof oo la adoonsado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la keenay suuq ku yaalo dalka Masar si loo iibiyo oo dad kale u adoonsadaan. Kaafuur saaxiibkii wuxuu jeclaystay oo tamaniyay in laga iibiyo qof dabbaakh ah oo cuntada kariya si ay calooshiisu mar walba u buuxdo. Kaafuurse wuxuu jeclaystay oo tamaniyay inuu noqdo taliyaha dalka Masar oo dadku ay ka amar qaataan. Haddaba Kaafuur waxaa laga iibiyay mid ka mid ah kuwa hogaamiya dalka Masar. Wuxuu Kaafuur u muujiyay hogaamiyihiisa karti iyo hawl wanaag, wuxuuna hogaamiyaasha dalka Masar agtooda ku yeeshay magac, wuxuuna ku caan noqday caqli, xikmad iyo xirfad. Sanado kadib waxaa geeriyooday sayidkii Kaafuur ee hogaamiyaha ahaa. Kaafuur wanaagiisii iyo caqligiisii wuxuu ku mutaystay in lagu bedelo hogaamiyihiisii oo noqdo hogaamiye ka mid ah kuwa hogaamiya dalka Masar. Kaafuur intaa kuma qancin oo dadaalkiisii ma joojin ilaa uu hadafkiisii gaaray oo noqday taliyaha guud ee dalka Masar. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray saaxiibkii oo hoos jooga nin cunto kariye ah isagoo xaalad xun ku sugan. Markaasuu Kaafuur ku yiri dadkii la socday, qofkan aad arkaysaan waxa la haray oo meeshan dhigay hamigiisa, anigase waxa ay horumariyay oo meeshanaan ku sugan yahay i keenay hamigayga. Haddii uu hami keliyana kulmin lahaa labadeena, isku xaalad baan ku sugnaan lahayn hadda. Murtidu waxa weeye waxaad noqotaa qof hamigiisu mar walba uu sareeyo. Noqo qof hadaf leh oo mar walba heer sare inuu gaaro tiigsanaya. Muuqaalku hadduu ku cajabiyay, like saar. Channelka haddaad ku cusub tahayna fadlan ku soo biir. Muuqaal dambe oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum.